Somalia is the poorest country in the world. Failing leadership, poverty, and extremism have forced 1 million Somalians to flee to Kenya. This has caused tension between the two communities. But these following artists aim to unite all these people against their common enemy, the extremists, Al-Shabaab. And this is a very dangerous job. Some of our Somalian rappers even got shot because of this shot. But they're still alive and kicking, and they are here to spread their message of harmony with you. Ladies and gentlemen, are you ready? The heebie-jeebies tribes united! Let's do it for the love. Let's do it for the love.
iskadafa dadkaaga loo dhibta dhulkaaga la fiirsada daxdawa loo dhibta dhibatadawa la iskadafa dadkaaga loo dhibta dhulkaaga la fiirsada daxdawa loo dhibta حاجة فورة أقسم ما بشيدة هذا الدافع وإلي سأل ديلك إبرا حشيدة تبقى كادمة نوف كان الهبي نقسى كادمة نال التهديل نابا دورا نو ويا دافتية نحن صاحرة عيان ديشيدة دليل هدا يا نو تغن وحقو ديب نجا خيديب نابا كادمة نتغر النهر وبردها كاري نحن دي سيدي والله ما أنت أدبان أفرح سنهاي hayeelay wixii intaa aan sugeynay maanta inaan inta soo maraayeen oo Soomaaliya maanta calankeena aan dusha saarnaa u leexena aan maanta ma aragtay stage-ka la kornay anagoo matalayna ee qarankii Soomaaliya runtii aad ayaan u faraxsanahay caawa waxaa yeelay shaqadeenu ku leeyahay inoo dhamaato waxaan ku faraxsanahay aad anagoo magac Soomaaliyeed matalayno isla kor u qaadnay hay lixday runtii aad baan u faraxsanahay caawa waxa weeye waxaan soo gaarnay meel muhiim u ah Soomaalida in ay gaaraan ama message la gaarsiiyo waxa arkaysan in stage aad u weyn oo dad malaayiin ay ka soo qayb galeen aanu caawa ka heysanay kuna soo bandhigaynay erey ku saabsan nabadda oo fanaaniin konton iyo lix dal ka timaaday ay ka qayb galayeen annagana aan u matalayna Soomaali waxaan u aragnaa guul weyn inaan Soomaali soo hoynay waxaan leenahay waxaan halkan ku soo gaarnay taageeradiina halkaas la ka wada waan arki kartaa fiidiyooda meel walba oo caalamka ka joogtaan caawa shucuurta lama soo koobi karo aad iyo aad u faraxsannahay waxaana habi ku nahay inaan magacii dhammaa ee Soomaalida aan heerka gaarsiino weliba sida stage-ka u baxay adigoo fiidiyasho ka kartid annagu ah kooxda waayaha cusubka oo matalayna qaranka Soomaaliyeed Soomaalida oo ku dhaban meel walba joogan waxa heerka u soo gaarnayna waa shacabkeena waxaan leeyahay nabaddu waa shay muhiim ah nabadda ha lagu dadaalo dhibaatada waa la iska dhaafaa dadkaaga loo dhibtaa dhulkaaga la fiirsadaa daxda waa loo xirtaa masjidkaas ayaad waxa amisi dambu imaanay taageerayaasheena barta saligala sababta Wayaha Usub, I'm so sorry, I messed up your name, I'm sorry, we practiced some dinner, but he ripped it up, he ripped it up the whole evening. Maybe next time, okay?